السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته سبحانه وتعالى وضي الملك استوى الدنيا نقرأ سعطا وما لما أحدها بشا أغسنا واللحسنا دلوقتي كوني سدحي الله تنكا قضو بضعت برامج كينا كوما قليدون وحا كميدا dagaalo faraha looga gubtay oo ka soconaya wadanka etoobiya iyo dagaalka oo xilligan weji cusub yeeshay kadib markii ay kusoo biireen wadamada maraykanka iyo ruushka iyo xoogihii ugu dambeeya naga soo gaaraya dagaalo aad u xoogan oo ka soconayaa gudaha deegaanka axmarada iyo waliba deegaano cusub oo la sheegay haatan in dagaaladu ay ku faafeen xoogihii ugu dambeeya inaga soo gaaraya guud ahaan dalkaasi itoobiya ayaana igi doonaa iyo waliba deegaanka soomaalida oo cabsi weyn laga dareemayo xilligan iyo sababta keentay cabsidaasi ayaan soo qaadan doonaa jibhadda buurta gacanlibaax kusugan ee halkaasi ka dagaalamaysa ayaa waxay sheegeen inay heleen gurmud cusub oo kaga yimid dhanka ciidanka somalilan oo kasoo goostay islamarkaana kusoo biiray dhanka jabhadaasi kusugan gudaha buuraha gacanlibaax iyo somalilan oo war layaabla kasoo saartay iyo weliba rasaas laga maqlayo gudaha buurtaasi saaka xogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaahaya buurtaasina waneegi doona magaalada laascaanoodie xarunta gobolka soolna waxaa ka soconaya maanta dhaqraaqyo cusub oo guud ahaan uu bilaabay مدحينها مهجن كعصب إس إس سي خاتم قطب ضاسي قطب كلب فاسنا يد برامج كهكم غلي دونتان صاحب السود aan ku bilownay wararka naga soo gaahaya waddanka etoobiya ayaa sheegaya in dagaal aad u xoogani uu ka soconayo gudaha deegaanka axmarada magaalada caasimada u axmarada ee bahardaar ayaa ilaai haatan waxaa gacanta ku haya qaybo badan oo kamida kooxihii fano oo isku balaadhiyay saacadihii lasoo dhaafay wararkii ugu danbeeya naga soo gaadhaya deegaankaasi axmarada ayaa sheegaya in ciidamada wadanka etoobiya ay bilaabeen howlgaladii ugu waaweyna oo ay ku doonayaan inay dib ugala wareegaan magaalooyinka waaweyn ee deegaanka axmarada oo ay kooxaha fano isku fidanayaan balse dagaalka ayaa weji cusub xilligan islamarkaana kooxaha fano ayaa awood layaable la soo baxay kadib markii ay heleen gurmedyo kala duwan oo uga imanaya dhanka wadamada eritria iyo weliba wadanka mareykanka oo la sheegay xilligan inuu taageero muuqato siinayo kooxaha ka dagaalamaya waqooyiga dalkaasi ethoobiya ee fano dhinaca kale waddanka ruushka ayaa isaguna waxaa uu taageero siinayaa dowladda ra-wsaar abiy axmed waxaana la sheegay in halkaasi laga dejiyay hub culus oo la doonayo in abiy axmed uu xilligan kula dagaalamo kooxdasi fano islamarkaana uu guud ahaan dagaalka ka soconaya waqooyiga dalkaasi ethoobiya uu ku guuleysto وعلى حسوتين أسبوع يكوه الرئيس الوزراء هو دن كيتو ابي أحمد وتجي ودن كروشكا إسلام كان هالكاسي وكلوا كل مي لحينها دل كاسي فلدمير بوتين إنك أستا أو كل كاسي كم إذا كلام بلالن ويشين أفريقيا يو دن كاسي روشكا بس كلن دعاء أيشين بوتين يو لبا رجال أبي أحمد kulankaasi waxaa si gaara indhaha uga hayay waddanka maraykanka waxaana la sheegay in maraykanku uu u arkayo in abiy axmed iyo maamulkiisu marna ay shiinaha la jaal noqonayaan marna guud ahaan waddanka ruushka ay aada isku hayaan waxaana uu maraykanku arkaya in abiy axmed uu sii fogaanayo islamarkaana guud ahaan etoobiya ay kasii fogaanayso waxaana uu xilligan doonayaa ma isku dayaya in guud ahaanba nidaamka abiy axmed uu meesha ka saaro walow marar hore uu isku daeyay oo arrintaasi a u socon weyd haatan waxa uu doonayaa in isku daygii ugu dambeeyay uu guud ahaan kula dagaalamo abiy axmed waxaan haatan udabada ka riixayaa kooxaha fano oo la sheegay in taageero ballaarany ay helayaan oo wadamada eritria iyo mareykanka iyo sidoo kale wadanka kanada oo la sheegay in isaguna uu xilligan taageero siinayo dhanka dhaqaalaha ah kooxaha ka dagaalamaya gudaha deegaanka axmarada lama oga dagaalkan iyo waliba halka uu ku dambeyn doono balse khasaaro ballaaran ayaa haatan lasoo sheegaya inuu ka dhashay magaalooyinka kala duwan ee haatan lagu dagaalamayo ee gonder lalibela shawa robit iyo waliba magaalada caasimada axmarada ee bahardaar waxaana ilaa iyo haatan la sheegay inay ku dhinteen dad ku dhow inta la xaqiijiyay saddex boqol oo qof dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey duqeymaha iyo waliba dagaalada tooska ah ee ka soconaya waqooyiga wadankaasi etoobiya sidoo kale ciidamo tiro badan oo ka baxay dhanka deegaanka tigreega ayaa gaadhay gudaha deegaanka axmarada waxaana durwo bilowga qaylodhaan iyo weliba digniine culus oo laga soo saaray ciidamadaasi oo la sheegayo inay xilligan geysanayaan dhibaatooyin la xihiirin ama guud ahaan ka dhan ah bini aadamnimada marka la eego argosi weyn oo ciidamadaasi ku jira iyo weliba wixii ka dhacay deegaanka tigreega oo ay u aaneynayaan inay geysteen kooxaha fano ee haatan lala dagaalamayo fano ayaa waxaay ka kooban yihiin guud ahaan shacabkii deegaanka axmarada oo qaybahooda kala duwan xilligan ku wada biiray kooxahaasi fano lama oga eleeyihiinaxmaradubalse waxay axmaradu doonayaan in xukunka wadankaasi etoobiya laga fogeeyo kooxaha tbat ama guud ahaankooxda tbta ee deegaanka so tigraga oo sodonkiisun ugu dambeeyey maamulaysay wadankaasi etoobiya dhibaatooyin kala duwana ay so, ka tabanayaan axmaaradu sidoo kale axmaradu waxay doonaysaa in xukunka wadankaasi etoobiya markan uu yahay wakhtigoodii oo ay dib doonayaan neeo hantaan waana arinta ugu weyn ee haatan ay u dagaalamayaan waxaana axmaradu ay arkayaan inuu kasii fogaanayo xukunka wadankaasi itoobiya oo sodonkii saneee ugu dambeeyey gacanta ugu jiray kooxda tbiywladeganka tigreg haatana gacanta ugalay oromada oo iyaguna doonaanoamabadanay sii maamulaan dalkaasietoobia axmaraduna waxay arkaysa in intaasi kadibna ay qolo kale soo xoogaysan doonto ooaymamawakaasitobiaabsansiaameaigooisarkainayiinmilkiilawaasi dhinaca kale qowmiyadaha wadankaasi etoobiya ayaa si weyn ugasoo horjeeda <muchos> axmarada iyo weliba kacdoonka haatan ay wadaan waxaana ay isku ballansadeen inay guud ahaan la dagaalamaan axmarada oo aanay kusoo kicin ama guud ahaanba axmaradu aanay ku awoodeysan waxaana ka mid ah dadkaasi ama guud ahaan qowmiyadahaasi soomaalida oo iyagu haatan si rasmi ah ugu biiray dagaalka islamarkaana ah garbaha ugu waaweyn ee abiy axmed uu xilligan ku duulayo marka laga soo tago oromada iyo weliba tigrega waa qowmiyadda saddexaad ee abiy axmed uu xilligan guud ahaan ku tashanayo inay garab taagan yihiin mar walba oo ay kursigiisa u ilaalin karayaan sidoo kale waxaay soomaalidu arkaysaa in axmaaradu ay yihiin cadowga keliya ee waddankaasi itoobiya ay ku dhex leeyihiin marka laga soo tago qowmiyadaha kale ee dalkaasi etoobiyana ayagoo yihiin kuwa ugu daran ee soomaali nacaybku uu dhiiga ka galay islamarkaana ay soomaalidu aadkay isaga ilaalinayso waatahay hatan aneegna warka nagasoo gaaaya buurta gacanlibaax jabhada halkaasi kusugan ayaa waxaay saacadihii ugu dambeeyey la hadleenwarbahintwaaseegeen in ciidamo cusub ookasoo goostay <muchos> danka cidankasomalila waa sidaiguadaldiginsoogaaeenbuurtaasi gacanlibaax ooass miamikooxdaasi ayaa sheegay in ciidamo cusub ay heln islamarknagurmasoogaaay oo ay la dagaalami doonaan ciidamada somalilan ee dulfadiya buurtaasigacanlibaa waacadiugu dabeylaga malaygudahabuurtaasi rasaas xooggan lama oga rasaastaasi iyo waliba cidda ridaysay balse ciidamada somalilan ee araryudah iyo weliba ciidamo kale oo boolisa waay u tira badan ayaa halkaasi ku sugan taliyaha ciidanka booliska somalilan moxamed sakadhi dabagale ayaa isaguna la sheegay inuu buurtaasi dawleedkeeda kusugan yahay waxaana sidoo kale ku sugan halkaasi saraakiishii ugu sarraysay ee somalilan oo howlgelinaya ciidanka booliiska ee somalilan madaxweynaha <muchas> somaalilan muusa biixi cabdi ayaa loo soo jeediyey inuu ciidanka kasoo saaro buurtaasi gacan libaax islamarkaana uu guud ahaan kasoo dulqaado culayska jibhada halkaasi ku sugan taasi waxa u arkaya madaxweyne biixi inay fursad siinayso ciidamada halkaasi kusugan islamarkaana ay halkaasi ku naaxi karayaan ama guud ahaanba ay ku badan karayaan waxaana uu ka hortegayaa in ay halkaasi noqon karayso meel ubuc ah oo marka la eego guud ahaan istraatiijiyad dagaal leh oo magaaladii caasimadaahayd ee hargeysa aan wax badan u jirin

halkaasina ay tahay meel xasaasi ah oo guud ahaan la dhihi karayaba waa wadnaha somalilan ee xilligasi kastoo aaaaa dagaal ayaa laysku balansaday waxaana guud ahaan halkaasi ka soconaya dagaala goosgoosa <muchos> oo dhexmaraya ciidamada booliska iyo weliba kooxaha jibhadaa ay halkaasi ku sugan waxaana la doonayaa in howlgal si tartiiba ku socdaa lagu soo gabagabeeyo kooxdaas